dad badan ayaa waxay aad iyo aad uga cawdaan oo dhibaato ku haya sixirka waxa kale oo ka cawdaan isha een waana dhibaato soo noqnoqota mushkilad sii xoogaysanaysa oo loo sameystay xarumo waaweyn oo aad arkayso boqolaal qof oo la rushay inuu biyo lagu shubayo dadkaasna waxay ka oo dadkaasna waxay ka cabanayaan waa il ama waa sixir haddaba tala wax ku oola oo aanad u baahanayn cid ku rushaysa iyo cilaaj lagugu xidho iyo cilaaj aad tagto ayaan halkan kuugu hayaa ilaahay khayra siiye maxamed sheekh ismaaciil sheekh maxamed sheekh ismaaciil oo muddo dheer ka shaqaynayay inuu dadka ka daweeyo isha iyo sixirka ayaa wuxuu inala wadaagayaa hadda talooyin wax ku oola oo ay tahay inaad meel ku qorato una baahanayn cid dambe oo ku rushaysa ama meel dambe aad tagto marka ku soo dhawaada talooyinkaas ee waxaa mudan ilaahay baa badbaadahaya ee inaad dadku ku dhaqmaan oo marka aad ku camal fashaan waa saddex shay ku dadaala umadiya ruuxu hadduu ilaahay ku xidhmo oo dardaaranka aan idin sii aqaadataan walaa rushaya idinaan u baahanayn walaa bini aadmi kale idinaan u baahanayn ina kayda shaytaani kaana daciifan shirquulka ibliisku wuu sahlan yahay waa daciif kaydka dumarkaa ka culays badan ina kayda kunna cadiim waxaad yeeshaan baaraka allahu fiikum war weysada ku dadaala weysada ku dadaala waxay odhan jireen dadkii hore saalixiinta ahaa alwuduu silaaxu lmu'min weysadu waa hubka mu'minka allahu yuxibu lmutahiriin ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dahaarada dahaaradana de weysadii baa awalka ah weysada markaa weysaysataan waxaa laaliya wixii dunuub sagaa'ira ee la sameeyey baa kaa daadanaysa taad indhaha ku aragta sagiireed way daadan taad gacmaha ku qabata sagiira way daadan taad lugaha ugu dhaqaaqday dhibicda ugu dambaysay raaci waxaan kuu nuglaynaya inay ishu ku gasho ama sixirku ku haleelana waa min kasbina wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kahiir haddaad weysaysato maxaan ku dhahaa dunuubtii sagaa'irta oo dhan ay maydhanto waxaa kuu heshanaya malaa'igta markaa dikriga ilaahay laasimto kuuma soo dhowaanayo dikriga ilaahay ha la laasimo kuuma soo dhowaanayaan qofka bini aadmiga dikriga ilaahay aan laasimin ayaa shaydaanku ku xidhmaa waman yacshu can dikri araxmaani nuqayir lahu shaydaana fa huwa lahu qariin qofku hadduu dikriga ilaahay uu iska daayo markaasaa lagu sidkaa ibliiska war dikriga ilaahay miisaanku inoo gelayaa dikriga ilaahay ha la laasimo aladiina aamanuu watatma'innu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tatma'innu lquluub qalbi xasiloon oo aan cabsanayn ibliis waxbaba kama qaado xadiidkii saxiixa ah waa idinka wada garanayaa ruuxu markuu gurigiisa ka soo baxo haddii uu yidhaahdo bismillaah tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah waa saddexdaa eray bismillaah tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah faqad hudiita wakufiita wawuqiita faqad hudiita wakufiita wawuqiika saddexdaasay malaa'igta ku tidhaahdaa markaad gurigaaga ka soo baxaysa intaa haddaad ku aakhrisato hadhow hadduu ibliis xadhigmarani uu damco inuu wax ku yeelleeyo kuwii kula socday ee ku maaro waayey ayaa la hadlaya odhanaya maxaad ka guri kartaa ruuxagga rabbi laga ilaaliyey oo laga xifdiyey oo la maanacay maxaad ka qaadi kartaa sidaasaad gurigaagi adoo badqaba aad ugu soo hoyanaysaa wardadyahow waxaa ku dadaashaan sadaqada sadaqada ku dadaala asadaqa tudfiu qadab araxmaan sadaqadu waxay baktisaa cadhada ilaahay dhibta ku gaadhaysaana waxay ku timaadaa cadhada ilaahay hadday dhibi kugu dhacdo waa mibaa kasabad yadag waxaase laakiin baktiinaya waa sadaqada asadaqa tudfiu qadab araxmaan daawuu mardaakum bisadaqa xadiidkii xasanka ahaa
ايبا هرير ورين ايه والصدقة دا كد دالة وذكر الهي كد دالة او هدي الهي كدقو ويسد كد دالة وحا وحا لو دقا لحين وحا وحا لو دقا لحين وإن أنفعدونا في الدنيا والآخرة صلاة الصبح يا جمعينا وفق صلاة الصبح جمع كنت كذا فهو في ذمة الله تبارك وتعالى فهو في ذمة الله روح صلاة الصبح وقت قيدة كذا وحو قليا إلهي مغنتسو قليا روح إلهي مغن قليينا وحسو قد بكرامة بارك الله فيكم وروحني هو صغير وأنا ضعيف وأنا مهين ويا شيطان كيد كي سنة وضعيف إنكم بضعيف نما إنكه لي مو يعني روحوا هدو إلهي كحد مو ودردارا كان ذي سياء قادتان ولا الرشاية إذنا نوبا هنين ولا بن آدم كلا إذنا نوبا هنين ولا جنبا وحبا إذن نمين ولا إلبا وحبا إذن كقادين إلهي حسني كي سقاطا إلهي نفيس كي سوون قلا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله إن وتلوين آدي هذا قال يا ومضان تهي إن ميال لغو قرطو إلهي باب بادة هيا إلهي باب عافمات كهيا وحاسي موقتا إن إلهي عافمات كي وحي اللغي هيلي يي وينو سودي كي يي ومضان تهي ونقف كوينو عمل فلو وحا ومهم سيحويان سيدا الشيخ وستك على مدي يي وفك مكو الدكر إلهي بتصادو إلى ملايكتو وهلان القنص مركا وفي ملايكتو لا جيرتنا ديعيد كو سو دعايس واخ كو سو دعايا ما جيره وايو غار وخا عيد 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 لاالنا سو لا جيرتا بارك الله فيكم وقالك وارد كو ديريي اد يا ترالو هادا تلدا ميلها لو قورتو هلا غا فايديستو وعبد شكور محمد مصاد كو دافيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.